kulan wanaagsan ikhtiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Nadaar Show. Maanta waa Isniin, taariikhdana waa 30 bisha Oktoobar sanadka 2022. Barnaamijkeena Nadaar Show waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad kala duwan oo ku saabsan xaaladaha dunida. Haddaba wararka aan barnaamijka idinkugu hayo waxaa ka mid ah: cabsi soo food saartay xildhibaanada baarlamaanka Mareykanka, xilli Mareykanka uu adduunyadu ku hayo in uu yahay awoodda keliya ee ugu awood badan ee dhinaca ciidamada iyo dhaqaalaha. Haddaba maxaa keenay cabsidan? Weerar lagu qaaday guriga guddoomiyaha baarlamaanka ee waddanka Mareykanka, dhaawac loo geystay ninkii qabay Nancy Pelosi, haweeneyda guddoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose ah, dhaawaciisu xaaladiisu waa sidee, wararkii ugu dambeeyay arrintaas, sida weerarka guriga uga dhacay oo tafaasiil isdaba jooga laga soo saarayo. Weerarkaas oo dhacay Jimcihii ayaa ilaa maantay waxaa soconaya warar kala duwan oo ka soo baxaya sida weerarka uu u dhacay. Madaxweyne Biden oo ka hadlay, Puliiska San Francisco oo war soo saaray, iyo cabsi iyo argagax soo food saaray xildhibaanada baarlamaanka ee waddanka Mareykanka xilli bisha soo socota ee bilaabanaysa bartamaheeda la qaban doono doorashadii baarlamaanka labadiisa aqal ee waddanka Mareykanka. Haddaba xaalad cakiran oo ka jirta Mareykanka ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijyadeena soo gudbintooda waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaaladda ee la yiraahdo Safari Remit, xarunteedu waa UK, adeegyaduna waa online. Saddexda lacagood ee ugu horreysa ee aad dirsanayso waa lacag la'aan. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com. ilaa iminka waddamada ay xawaaladda kuugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Ethiopia, Suudaan, South Sudan, Tanzania iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladdan waa online. Waa tahay daawadayaal, waxaan gudagalaynaa barnaamijkeena. Haddaba barnaamijka waxaan idinkugu hayaa xogo kala duwan oo aan idinkaga soo ururiyey qaybaha kala duwan ee warbaahinta adduunka. Dhacdo dhacday habeenkii Jimcaha ilaa maantana saameynteedu ay socoto weliba ilaa bisha soo dhalan doonta Noofembar bartamaheeda, ilaa doorashada laga gaarayo saameyn xoog leh ku yeelan doonta waddanka Mareykanka. Sidaa ogtihiin, waddanka Mareykanka muddadii ugu dambeysay waxaa ka jirtay kala qaybsanaan. Donald Trump iyo koox taageersan oo la baxay garabka midigta fog ayaa iyagu waxaa lagu eedeynayay in muddo ahba in ay ka soo horjeedeen nidaamka dowliga ee waddankaas, iyadoo markii Trump looga adkaaday doorashada taageerayaashiisu ay weerar ku qaadeen aqalka la yiraahdo Capitol ee markaa baarlamaanka uu degan yahay, halka oo ay qabsadeen oo ay dhibaatooyin ka geysteen ilaa ciidamadii waddanka loo yeeray oo hawsha ay qabteen. Marka waa garan kartaa sida looga adkaaday Trump iyo taageerayaashiisu siday u caraysnaayeen. Doorashadaas sidoo kale madaxweynenimada oo looga adkaaday Trump maahane, xataa xisbigii Trump ee Jamhuuriga waxaa looga adkaaday labadii aqal, aqalkii sare iyo aqalkii hoose labadaba waa looga adkaaday oo waxaa ku guuleystay xisbiga Dimuqraadiga. Haddaba doorasho ayaa hadda soo socota, labada aqal ee baarlamaanka ayaa la qabanayaa. Waxay rabaan marka xisbigii Jamhuuriga inay awooddoodii soo ceshadaan labada aqal, ama mid ka mid a xataa inay iyagu noqdaan qolada ugu badan ee codka iska leh, maadaama hadda laga awood badan yahay. Sidaa daraaddeed marka waxaa bilowday baa la leeyahay argagixin, cagajuglayn, dhibaatooyin, kooxo hubaysan, wax hadda waa maqlaysaan. Dowladda adduunka ugu awoodda badan ee Mareykanka, ee adduunyada waxaad aragteen ka dhigaysa, ee haddii ay wax dhacaan sida arbitra ciyaar ilaalinayo oo kale frimbiga u haysata, adiga waa qaldanta, adiga waa qaldantaa ku hays, ayaa waddankeeda gudihiisii ay ka shidanta.
وأركيسان يوم يعني كداني مالتي جمعة هبينكي سقده أيا نين هوبيسن وحا وير كقاضي كوريغا كدوميها بارلمانكا هويني دليرادو نانسي بلوسي سان فرانسيسكو غورغيدا يوكيالا نيكان ماركا وحاي بوليسكو لا شيغاي الا سو ورغليي لبدي هبينيمو يو بركي وا سق دخه لبدي هبينيمو وا سق دخه هبينيمو يو بركي ايا لا سو ورغلي ان غورغاس لا ويرري عاديان الى لا غارا ايي ليهين baarlamaanka iyo madaxdiisa iyo police gaar loo leeyahay capital police ayaa jira sida warbixinada ay qorayaan ayadoo tuso televisionka CNN ee qaybtiisa af Carabiga oo arintan aad uga hadashay ayaa waxa ay ku faahfaahisay in dhacdadan ay dhacday jimcihii isla markaana weerar lagu qaaday guriga Nancy Pelosi ee gudoomiyaha baarlamaanka ay ku leedahay San Francisco waye marka sida wax u dhaceen ayaa idiisi wada waa iman doona ila maanta meesha ay sheekada marayso iyo cabsida la qabo maalmaha soo socda waan u socon doonaa horta guriga odagan la sawiran Nancy Pelosi oo halkan noogu dhagan waa ninkeeda guriga asaga kaligiisa joogay iyadoo way magneed baa la leeyahay guriga ma joogin xilligaas nin marka aan hub wadano laakiin burus la sheegay burus iyo waxyaabo waaweyn oo gacanta ku wata ayaa guriga soo garay wuxuu soo jibiyaa la leeyahay muraayad dhaawac ah ayuu guriga ka soo galay xataa muraayadu dhaawac bay u geysatay la leeyahay jirkiisa warbaahinta qaar waxay leeyihiin madaxa iyo lugta iyo waxbu ka dhaawacnaa guduhu soo galay odagaan waa yeelka oo 80 jirka ah oo iska fadhiya meel ayuu soo dul istaagay isagoo ku qeylinaya la yiri aaway Nancy Pelosi isagoo ku qeylinaya oday waa yeel oo 80 jira ninka weerarka soo qaadayna waxa leeyahay waa 42 sano jira waa nin dhalinyaro ah waxaa la yiraahdaa David 42 sano jira ninkaan waa oday 80 jira markaasuu ma joogto iyo waxba u sheegay ninkii dee markaa buruskiya lagu garaacay buruski in ninka uu waxa uu gacanta ku watay buliisku waxay leeyihiin wax burus u eg ayay ahaayeen markii aan tagnay guriga oo aan qabanay ninka waa la qabtay marka ninka odaga marka waxaa looga dhuftay madax lafta jumjumada la yiraahdo oo ku wareegsan maskaxda ayaa jug ka gaartay gacanta waa jug kala ka gaartay odaga marka asaga dhanba barelaata laga dhigay kadib buliiskii oo cararayaa goobta tagay waa la soo wargeliyey ninkii marka David oo 42 sano jiray waa la qabtay gacanta lagu dhigay buliiskii marka eeriyada dhana xareen ninkii la qabtay baaritaana marka lagu hayaa buliisku marka wali wax rasmi ah oo ay soo saareen oo ku saabsan ninkan sababtu guriga u weeraray iyo waxa ay taami jiraan laakiin qolada FBI-du waxay leeyihiin baaritaan aan ku haynaa ninka marka miidiyuhu marka waa daba galeen ninkan nin noocu ahaa waxaa la yiri ninkan ilaa 14 sano uu jiray wuxuu ku noolaa wadanka Canada hooyadiis ninkii qabay ayaa ka sheekeynaya oo warbaahinta ay la kulantay wuxuu yiri cunugan maryaraantiisa dee nin deganoo iska fiican iyo uu ahaa 14 sano ilaa uu jiray wuxuu ku noolaa Canada kadib ayuu Mareykanka ka yimid kadib ayuu ninkii wuxuu noqday buu yiri nin faraha ka baxay wuxuuna ku biiruu yiri qolooyinkan Al-Yamin Al-Mutadarrif
garab kamidigta ee xag jirka ah niman cadaannimada ku weyntahayo waddanka inuu cadaan cidda kale dadka kale inay ajnabi yihiin cunsuriyiin oo dhibaato ah oo waa qolada Trump taageerta waaye Donald Trump qolada taageerada siisa waaye oo uu ku faano markasta marka meeshaas markay hawshu maraysay qoladii dhaqaatiirta ayaa marka war soo saaray saacadihii ugu dambeeyay waxay yidhaahdeen odaga waa rooy inkastoo jug xoog lihi ku dhacday laakiin waxaan aaminsannahay inuu wanaagsanaan doono maalmaha soo socda marka xaaladiisu walwal badan ma jiro way wanaagsan tahay madaxweynaha marka Mareykanka ayaa wuxuu telefoonka kula hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Nancy Pelosi waxa uu sheegay inuu la qaybsanayo dhibaatada sida ay qoreen warbaahinta wuxuu leeyahay madaxweynaha wuxuu dhibkaas inuu la qaybsanayo sidoo kalena wuxuu ku eedeeyay qolada midigta foga inay iyagu weerarkaas ka dambeeyeen mar haddii midigta fog la yiraahdo meesha waxaa soo galaya Donald Trump iyo raggiisii iyo waa la iska yaqaanaa marka booliska qaybta FBI-da waxay leeyihiin marka baaritaan xoog leh ayaa wadnaa marka weerarkan goormuu ku soo beegmayaa marka iyadoo dacwada loo haysto Trump ay meeshii ugu xumayd marayso oo xaaladiisu ay aad halis u tahay inuu waddanka madaxweyne ka noqdo iska dhaafay uu xabsi muteysanayo oo dacwada dadka ku oogaya ay ugu horeyso Nancy Pelosi dacwada marka loo haysto maxay tahay weerarkii lagu qaaday aqalka baarlamaanka bishii January 6-deedii sanadkii 2020 markii doorashada looga adkaaday oo taageerayaashiisu ay qabsadeen inuu isagu ka dambeeyay ayaa kiiska lagu haystaa cadeymaa la keenayaa marka u fiirso marka weerarkii iyo waxa isku soo beegmaya iyo wixii meesha ka dhacay iyo isku hawshii ayaa meesha ka socota marka hadda waxaan leeyahay xildhibaanadii oo dhan cabsi ayaa soo food saartay maadaama gudoomiyihii baarlamaanka gurigiisii la weerarayo oo ninkeedii dhaawac halisa loo geystay xildhibaan jaabo xagee joogaa marka yaa lagu booteerin mareekaraasaana ma waxaas nin walba banaanku ka booteeya iyo miidiyuhu ka booteeya salka hoose markaa tagtid waxaad ogaanaysaa qof walba tabartiisa meeshay joogto bani aadam sembari waa bani aadam wuxuu dadka kala dhaamo aa iska yar gudoomiye baarlamaan waa mas-uulka labaad ee ugu sarreeya waddan madaxweynaha marka laga soo tago waa naagti iswaalwaalaysa shiinaha hadduu wax taraayo saan ha sameeyo kan ha sameeyo lahayd oo Taiwan diyaaradda wax dhoolo tuska nagu samaysa gurigeeda inta la tegaa ninkeeda burus inta loo qaata madaxa iyo lugaha laga garaa weliba iyada hadday joogi lahayd siday taa ugu dhammaystiri lahaa wuxuu ku qeylinayaa aawe Pelosi Nancy Pelosi aawe uu lahaa marka hadduu kaana objectaa nin walba banaanku ka booteeya laakiin fi daakhil mushkilada badanaa jira gudaha marka lasoo galo dhibaato badanaa jirta marka hadda doorashada waxaa la qabanaa bisha laba wiik kadib ayay dhacaysaa doorashada aqalka hoose iyo aqalka sare ee baarlamaanka marka doorashadaas baa waxaa ka dhex taagan dagaal culus oo kambeynkii baa socda xisbiga jamhuuriga waxay ku dagaalamayaan inay ugu yaraan hal baarlamaan ay iyagu ugu bataan maadaama hadda labada baarlamaanba looga badan yahay labada aqal in marka hal aqal ay qabsadaan ugu yaraan siyaasadaha la gaarayana ay door muhiima ka qaataan maadaama hadda aysan awood badan lahayn aqaliya ay ka yihiin aqaliya waxaa la yidhahdaa dad yar inay ka yihiin baarlamaanka labadiisa aqal oo looga badan yahay go'aamo kastoo madaxweynuhu gaaro marka raggiisi a jooga meesha labada aqalba dimuqraadiyiintii haysta waa loo baaskareeya ukrain intaasaan siiyey iyadoo baarlamaanka dab hadlaya maaragteen
يوكرين على سالسي انتاسو بليونو دولار هوبكاسا لوراري كانا لوراري وحا سالا سمي تايوان ساسا لوسمي وح كدبا قيلنا مارتر مي لكن هذا مركو حربان حسبيغان جمهوريغا اني سوغلان بارلمانكا الاقل وبدنان اي قبصدان كدبنا اي جانغويان انتا اوليمان هدا جون بايدن حكم كيس انتا اوليمان اني تشالنج كسمي اي دهان waxaan aku daldalayso Ukraine hubkan muxuu lacagtan goormay laga qaada kan hadda wax cid la hadlays mana wixii uu iska qararacsada kan uu sameeynaa kan uu sameeynaa kan uu sameeynaa sababtoo ah labadii aqal haystaan marka hadda dagaalkaas aa socda nimankii al-yamin oo mutadarrif waxaalada qolada midig tahad jirka ah iyaguna khalkhal gelintii wadaan ilaa hadda marka xilwaalad baarlamaanka waxay la yaabay yihiin sidee ku dhici kartaa ilaaladii caaw بوليس كارا وحجرة كابيتال بوليس اللي رادو أو حرونت بارلمان كإلالية مسؤولين تبارلمان كإلالية أجرة إذا ما قارا أو نين بوليس وتسوق كوي ما رامش سو أضعي أقرع تشويش بدل أجرة مش نبقى عدان كعو بوليس كحتى وحال وحال جاي هنا وح هنا وح كل قلي هذا جاي بركة وأركي دورنا وحي كيس كي سوكرنا لكن وركي قد بي هاد وحولي هاي وضاقا حالة دي سحوغا ويلان تاسي دي هروا في عيني هاي وحالاقا يابايونو واناك سرادو وريب بادن مجرو لفتي ميشان جبتي ايو قعانتي ايو وحي ايو والو هاقاتي هاد ورهوي هابرتي مركا لفتر كي دي سي ترام وقع سريد قرو يالو دابا مر مركا حالكو ميشا سو مرا وحي سوكرنا واسل سعورينا دو كالا وچي دان بناك على جبوتيا مريكا كوا مريكا جذي هي هدا عركتان حتى مارتي ورباه الندى هي قلبت كي وح كني مركي وح يباس وكان داخل كإدعان أد لو مشك شو حلا أساس وأنا كأساس وحاس يوم كل دين هجيكي ما دين بناك لكن مركي وح يرعان إركال جينا ما تو حساد عيي كندا عيي كاساد عيي نكاسا كتب بيي كاسا كله كله هاي لكن مركي جوده هو ذا تمادو وبرندو تاميدي أنا قلنا دارا يا إذا السعوديين برنامج كنا دار شو إذا عن مركلا كل ما ينو مالك استوى توكتان سدا ينو بتجليه